gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliland ayaa maanta waxa uu ka dhoofay magaalada Hargeysa hase yeeshee shir daraayid uu ku qabtay madaarka Hargeysa ayaa waxa uu kaga warbixiyay safarkiisa iyo khilaafkii dhawaanahan ka dhex jiray golaha wakiilada ee Soomaaliland ee la soo afjaray waa ka wariyahayaga Cabdiraxmaan Carab Daawud oo warka Hargeysa ka soo diray gudoomiyaha golaha wakiilada ee Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro ayaa maanta ka amba baxay magaalada Hargeysa isagoo ku sii jeeda dalka Jarmalka gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro sidoo kalena gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa intii uusan ka dhoofin madaarka caalamiga ee Eagle International Airport waxa warkaas uga waramay saxaafadda ugu horreyn gudoomiyaha ayaa ka hadlay safarkiisa ugu baxayo qaar ka mid ah wadamada Yurub sidoo kale waxa gudoomiyaha golaha wakiilada ee Soomaaliland ka hadlay khilaafkii muddooyinkii ugu dambeeyay hadhay golahaasi sidoo kalena waxa uu gudoomiyaha golaha wakiilada u mahadnaqay golaha guurta ee Soomaaliland iyo cid kasta oo gacan ka geysatay soo afjaradii khilaafka golaha wakiilada ee Soomaaliland gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland waa arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisi ka mid ahaa safarkan oo baxaya waa safar fasax caadiye waa laga yaabaa wixii shaqeeyaa hadaan qaban karay taa fasax ku jirana hadaan dalalka tago baarlamaanadooda iyo saaxiibo badan oo halkaa joogaba inaan la kulmo oo arrimaha Soomaaliland iyo danaheeda kala hadlo haddii ilaahay ka dhigo gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo gudoomiye ku-xigeenka labaadba horena waxay ahaayeen garbahayga haddana waa garbahayga wax kastoo xurmaa ama awooda aanu lahaynna sidii baanu wada leenahay waxay anigu leeyahayna iyagaa leh waxay u leeyina anigaa leh wax taagan oo ishiga ka taagan oo ka baaqayna ma jiro gudoomiyaha ayaa waxa madaarka magaalada Hargeysa ku sii sagootiyay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Soomaaliland oo ay si aad ah isku khilaafeen hore khilaafkii golaha muddooyinkii ugu dambeeyay ka dhex taagnaa iyo qaar ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland Cabdiraxmaan Carab Daawud TV-ga caalamiga ee kala san Hargeysa